kaararka codadka lagu bixin doono doorashooyinka Soomaaliland, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan guddiga Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland. Wariyeena Axmed Xuseen ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray. Duhurnimadii maanta, abaarakowdii daraarnimo ee waqtiga Afrikada Bari ayuu ku beegnayd markii dayarad nuuceed uu yahay jaate oo xambaarsan kaararka codbixinta ee lagu gelayo doorashada madaxweynaha ee doorashooyinka soo socda ee Soomaaliland ay sooxa ka dhigatay dhabaha dayaradaha ee magaalada Hargeysa. Kaararka maanta soo gaaray magaalada Hargeysa oo lagu soo sameeyey islamarkaasina ay soo sameysay shirkadda Koonfurta Afrika ee iyadu ku guuleysatay samaynta agabka doorashooyinka Soomaaliland ayaa ah kaararka cusub ee lagu bedelayo kaararkii hore ay u bixiyeen guddiga diiwaangelinta ee doorashooyinka Soomaaliland. Imaatika kaararkan oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey loo dheg taagayay ayaa xubnaha guddiga doorashada ee maanta ku sugnaa dhabaha dayaradaha ee magaalada Hargeysa waxay ku tilmaameen in ay tahay arrin aad u farxad gelinaysa. iyagoo dhinaca kalena xusay in waxa keliya ee iminka la sugaaba ay tahay u diyaargarowga doorashada, waxaana ay markale ku celiyeen in go-aankoodu uu yahay in doorashadu qabsanto bisha Juunyo fadli lagu soo haysa gudaheeda. Rabbi Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka islamarkaasina ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland Ciise Yuusuf Xamari ayaa si wada jir ah Universal TV uga warramay agabkan doorashada ee maanta soo gaaray. Farxad weyn waa maanta inay lasoo gaaraan kaararkii isbaaylo la gudin lahaa kuwii hore, waxaana bilaabeynaa intooda 10-ka bisha haddii la hayno 10-ka bisha shanaad sidaan horey ugu sheegnay miidiyaha idaacadaha warbaahinada. Ana maasad alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa u maleynayaa sii ugu dambeysay lagu taagnay ayay ahaayeen kaararkan waa kuwa maanta yimid 4-tii bisha kastoo sidii aan ku wadday kusoo hore 3-ka bisha aan ku wadday inay yimaadaan oo dib looga yara dhaceen oo ay sabab u ahayd waxyaabihii ka dhacayay dabaskii ka dhacayay yurub ayaa sababay 3 shay inaga adsaamiyo. Maalin kalena dayuuta iyaduna dilay naga samaysay 4-ta shay inaga adsaamay 3-ka bisha aan ku wadday abriil inoo yimaadaan. Alxamdulilah akhirkii na soo gaaray hawshay sidii aan ugu talagalnayba insha allah ugu soconaysaa 10-ka bisha isbilayaanu bilaabaynaa 7-ka soconaya 7-ka dibadeedna waxa uu wax ka dambeeya 10-ka oo ay degmooyinka ka soconayso wixii ka dambeeya waxaynu diyaar garoobaynaa doorashada haddii la yidhaahdo bisha 6-aad. Intii ay guddiga doorashooyinka Soomaaliland ku dhawaaqeen in doorashadu ay dhacayso bisha Juun gudaheeda ayaa waxaa laga dareemayay magaalooyinka Soomaaliland dareenno hog leh oo ku wajahan u diyaar garowga doorashada. Axmed Xuseen Warsane, Universal TV, Hargeysa.